kuan waclan wanaagsan daawadayaal waa suldaanka tv o kuu soo gudbanaya wararkai ugu dambeeya qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn james swon ergeyga qaramada midoobee soomaaliya oo ra-yisal wasaaraha xukuumadda xamse cabdi barre la wadaagay farriin uu ka siday hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe maxay ahayd farriintaas maxaasal looga hadlay kulankan waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa james swon oo arrin laba filaana la wadaagay ra-ysal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi bar shirkii madasha wadatashiga oo isjiid jiid dheer kadib laga soo saarayo warmurtiyeed ku saabsan qodobadii uu ku dheganaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda maxaa laga beddelay qodobadii la ogaa ee miiska u saarnaa madaxweynaha soomaaliya waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa saddex tallaabo oo ku cusub qodobada lasoo saari doono warbixin gaara ayaan kula wadaagaya wararka kale ee aan muuqaalkan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn musharaxiinta maamul goboleedyada oo bilaabay oloolo xooggan warar sheegaya in loo diray magaalooyinka dowlad goboleedyada inay ka bilaabaan oloolo xooggan warmurteedka lasoo saari doono iyo oloolaha musharaxiinta maamulada maxaa farqiyaho udhaxeeye waan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale waxaan igi doonaa xubno kamid a siyaasiyiinta mucaaradku duray heshiiska saddex geesoodka ee geeska africa hadda saameynta ku yeeshay masar soomaaliya iyo sidoo kale eritria ina wadagaleen afartan qodob ayaan ku bidhaamin doonaa muuqaalkan daawadayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay shan iyo tobanka oktoobar labada kun afar iy labaatan waa talaado soo dhowaada qodobka koowaad ayaanse ku bilaabaya daawadayaal ergega sida kumeel gaarkaa loogu soo diray soomaaliya ambasador james sworn oo ka soo laabtay magaalada kismaayo ee jubbaland ayaa kulan gaara la qaatay ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre sida warbixintu aan ku helnay kulankan waxaa lagu wadaagay saddex warbixin wixii axmadoobe uu kala soo kulmay iswaan farriintii uu geeyey jawaabta uu ka bixiyey axmedoobe iyo fariin hoggaamiyaha jubbaland uu kasoo dhiibay magaalada kismaayo ee jubbaland taasoo loogu talagalay in e la ogeysiiyo filla soomaaliya dabcan kulankaani uu yahay mid xasaasi sidaan ku sheegnay wararkeenna hore jemissuon gacmo maran ayuu kala soo laabtay magaalada kismaayo jubbaland axmedna waa ku qanci waayey inuu tago magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo inuu ka qayb galo shirarka madasha wadatashiga ee qaranka soomaaliya iyo sidoo kale in uu dibugu soo laabta guud ahaana dhegaystana fariimaha qaramada midoobe arintaasi ma dhicin mana suuro gelin laakiin sidaan aan xogta ku helnay raisal wasaareha xukuumada soomaaliya xamse cabdi barre waxaa lala wadaagay fariin ku saabsan waxaan qabanayaa doorashada jubbaland bisha nofembar aba ha ay taageerano aba si ay taageerin waa fariinta axmedoobe kulankan xamse iyo swon ayaa waxaa deirada lagu saaray sidii loo xooji lahaa marka hore dhinacyo kale oo wada shaqaynta qaramada midoobaye dowlada soomaaliya ay qayb ka tahay waxaana lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka dalka ka taagan muranka xooggana uu ka jiro ما دام هو جميها جبل أن أودير قرشها في الصومالية الدور الشقة في عضة الرنتاس الله جه الله شركة مدرشة وتدش جاي قرن كيس الصومالي الرماة هناك كله أيها الله جو ده الله حصل أنت ده جانا ده اللي الشباب يا سيدو كله كم ده هسيدو اللي جحوري صي ورك كسر بحي اللي جودها بعي بقى حكومة كرن كسر وحكومة هذه حل حساسية وحالات الصومالية عريس وين وكجرو isla markaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeeda culus waxaana xilliyadan ee kale markaasi dadaallo dheeraada u samaynaya james swon kaasoo hogaamiyaha jubbaland ugu tegay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ma jiro natiijo laga gaaray ilaa iyo hadda dadaalada la sameeyey waxaana la, la soo wa wariyey in hogaamiyaha jubbaland uu ku adkaystay mawqifkiisa diiradda waa mowqifkiisa doorashada iyo sidoo kale in hadda wixii ka dambeeya war ka yimid filla soomaaliya oo soo laaba ah uusan dheg jalaq usii doonin arrintaasi ayaa lagu sheegay arrin culeyskeeda leh sidoo kale swon ayaa u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda in uusan wax natiijaha kala soo kulmin kismaayo qodobada uu la wadaago kaliya oo diidmada ahna uu kala soo kulmay madaxweynaha jubbaland axadmadoobe axmed doorashuuu isku diyaariyey hadda dhowr mar waan ka sheekeeyey laakiin waxaa laleeyahay وحا او سوغا يي او كالي وا ان او كسو بحو اه شركة مداشا وداتاشيق او آه عاو ان لسو غبا غبا اي او بدان تا لغانا سو سارو قدو بدا اي اسكو افكرتين سيد احدي هجاميا كسو غن حسن شيخ محمود وا اي دين عا كلمر كان اي اغنو عاو او آه آه بدان هاي ان شركة مداشا اس جيد جيد دار كدب horey ayaan u sheegnay wararkeennii hore ayaana ku baahina shalay ilaa xalay ayaanan xogo ku soo kordhay faafinayno boggeena suldaanka t v ayaad ka heli kartaa markaad dib u daalacatid sidaan horey u sheegnaba hal sano muddo krorsiya ayay qaateen qoorqoor cali guudlaawe iyo lafta gareen guud ahaanba madaxweyne xasan sheekh naweli wuxuu ku dhegan yahay qodobkii doorasho qof o codor arintaas dhinaca kale marka laga eego weli waxaa laleeyahay doodo ayaa ka taagan oo xubno ka tirsan xisbiga u b d ayaa madaxweynaha kula dhegan maanta wiii ka hallaaba waa maanta wiii u toosa inaysan beri ka hallaabayn laakiin maanta wixii ka hallaaba inaysan beri u toosayn sida marka hadda xogtii ugu dambeysa ay sheegayso caawa ayay u badan tahay in la soo saaro warmurtiyeed ay ka mid yihiin hal sano oo lagu daray maamulada sadexdee kusugan magaalada muqdisho labo

ma aba karna somaalia kumana anci karno aba waan joogaya ama dooraso ofcodaabana waa dooda madaxweynaha jamhuuriyadda xasan shekh maxmud ijoogo jelyaaadadabahadii amedob uu diiday dooraso qof coda acidanina u diiday atumana ay maantaayhirhaela kala qaybsaaai oofur gabeed udheeda alsooni bada aa lagu abi akaasa adiiu dhamaado galmudug iyo banaadir miyaa laga qabanayaa iyo jowhar doorasho qaficood waa su-aasha taagan ee dadku isweydiinayaan maanta way fiican tahay oo dadka soomaaliya baahi weyn ayay u qabaan inay mas-uulka iyaga ku matelaya maqaamka ugu sarreeya dalka gacantooda ay ku doortaan ninkay u arkaan mustaqbalkooda inuu hogaami karaan ay ku aaminaan masiirkooda laakiin doodaha hadda taagan iyo qodobada laysku haysto iyo meesha loo socdo iyo jihada la aadi doono intaba waxa muuqanaya in isjiidjiidka uu markaasi hadda uun bilow uu yahay beri laakiin meeshuu ku dhammaan doono aan la ogeyn madaxweynaha soomaaliya siday ugu maqalaa ama markaasina soo gaartay waxa uu ku dhawaaqay ama uu yihi shirkii u b d na ka sheegay e waxaan doorasho qofkii cod ahayn kursigaa inuusa ku bannay karin soomaaliya in ay kusoo daashay is-jiidjiid iyo teendha in lagu laabto maantana in doorashada soo socota labada kun lix i labaatan waaba hadii la qabte aan lagu laabo doonin tendada vison waa doodii ugu dambaysay ee madaxweynaha jamhuuriyad laga diwaan geliyey shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga u b d u ku yeeshay xarunta villa soomaaliya ee muqdisho hogaamiyaasha hadda ku sugan magaalada muqdisho qoorqoor cali guudlawa shalay kulan dhacay ayaa jiray sidoo kale maanta gelinkii hore kulan dhacay ayaa jiray caawa ayaa se lasoo gabagabaynayaa oo natiijada ugu dambeysa ayay u badan tahay hadii aan dib loo dhigin ilaa habeen dambe ilaa beri wa dhinaca kale markaan ka fiirino musharaxiinta usharaxan maamul goboleedyadu arrintan uma cuntomayso way kasoo horjeedaan horeyna waa u sheegay oo wararkeen hore ayaan ku baahiyey in shir ka dhacay xisbiga u bd na ay yeesheen ilada ka dhacay in musharaxiinta usharaxan galmudug hir shabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland ay usheegeen madaxweynaha inaysan macquul ahayn sida madaxweynuhu uu rabo in wax loo dhaqangeliyo aanan loo dhaqangeli karinba doodaas weli way taagan tahay wayna culustaha weli waa dood culus waaase suuragala in doodaas ay ku dhammaa doonto enatiijo lesla ogyahay iyo go-aano aan markaasi lagu kala qaybsami doono dhinaca kale waaa laleeyahay musharaxiinta maamuladu way ogyihiin siiba kuwa gelmudug oo hadda ah kuwa oloolaha uga xoogan wada

سيد أقول مقالة مركز دو سمرعب وحتى دونا ما هاد صلاة محمد حسين رابلة اللي بنشرق أي حبنا كله قارقار قل لي سوى تجيه ما دام وكم دي هاي مشرحين تا كل سجنا وكسر فدي هاد ما يلاه مركز أقوه الرئيسة والله جيابه إن هدي مركز وعليس إنه قد دونا ليس كل فهم ويا دور شذا حصل شيء وكل دقيه يعني إن شقده لصيقة أنت كه الرئيسة أيو قرشه يهالله وحنا صور الجلا in tegitaanka xubnahaasi sidoo kale ay u sahlaan xubnaa hirshabel doonay xubnaha koofur galbeed doonay iyo xubnaha jubbalan doona inkastoo jubbalad aan lagu tashokarin oo muhaaiint inatagaa kadkaadoonto w kusoo korhadaawadayaa dibaanka faafaaidoonaa dhinaca kale saad la wada socotaan waa isbahaysi wadagalay masar somaalia iyo sidoo kale ertra eiikaa sad geesoodaa wadam ayuu ku noqda tun ku taagan wali oo beerka uga taagan weliba sidoo markaasi xogtuu sheegayso şey isbahaysigaas cadaawad hor leh ayuu abuuray oo dalal badan ayaa durbadiiba oo ethoobiya ugu horreyso ka falcelinaya masar eritarea iyo soomaaliya shirkii saddex geesoodka oo ay ku yeesheen oo madaxweynaha soomaaliya uu ka qayb galay go-aanka isbahaysiga cusubna ay ku yeesheen oo saddexda waddana مركز هراء لسه يجودي سدح جيسو ده أو ككورنا دهنا والسيرة سدح أو كلهم جون يلا مصر أيكو كل ميان مقدسه أيكو كل ميان أسمار الصومالي مصر يا إريتريا أيات مد حلي حساس أي مريض حي ككل الدون الصومالي مصر يا صدى إيه مصر إيه isbahaysigan waxaa durbaba ka dhashay su-aalo badan oo la isweydiinayo dadka ka hadlay diblomaasiyiin khubara markaasi caalamiya iyo cilmi yaqaano ayay isugu jiraan axmed ciise cawad oo arrimaha diblomaasiyadda si gaara ugu takasusay soo noqda wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya dadka naqdiyo duray ayuu ku jiraa heshiiskan isagoo ku cabiraya aragtidiisa gaarka axmed ciise cawad waxa uu sheegay in uusan wax badan sii jiri doonin xiriirka xulufeysiga ah ee soomaaliya ay la yeelata waddamadan cawad ayaa ku tilmaamay isbahaysigan mid ay ku deg degtay dowladda soomaaliya isagoo ku dooday inaysan xilligan jirin wax sabab oo soomaaliya ku kalafaya ee in isbahaysi weyn ee ay wada galaan taasuu ku sheegay in masar iyo eritrea danta ay keleyihiin soomaaliya ay ka weyn tahay دانتا صومالي اي كالا و سيجارة تيريسا مادام و كمدي هاي معارضكا كسو هرشي دولد و هاصوغا دو كالا تل مامي ان هيريكا صومالي اي ارتريا اي مصر و يهي مد ان مركاسي ترمي دونين اسلام كان و كوحيري هاي هيركا دلال كان اي توبي اي نقود دونا يسوغو هاصا كاريكاي ان دناها ها مصر اي ارتريا كالا دا هاي توبي اي كحو جي هين دانا ها بلحونها الصومال يو حوي روا إنه حوق صارو من نمد جودها ذلك هل كي ذلك كأن مركز دناها وين كل هاي الصوماليا وحرير لص ماي لها سداس أيو كويري أحمد عيسى عود وسير كي الرماه دي بدأ أو كم إذا سياسيين تمدون كان بفلقين الرماه ما دام الرماه دي بلماسيا كت قصصي وسير الرماه دي بدنا الصن نقضي حل كاسنا ويا سد هذا موقعنا يسمرك واحد صورة جل sida warbixinnadu ay muujinayaan in isbahaysigan oo si weyn ay uga carootay dowladda etoobiya muujinayana etoobiya inay s markaasi xooggan ay ku diidantah qodobadan haddana waxaa suuragala in ajandayaasha qaar iyo aragtiyada qaar ay xooji doonaan dhinacyo kala duwan rabitaankooda wallow dad badan ay isweydiinayaan baasiawkusoo ohio wararkeena kale w kusoo kordha gidoonaa مدحوينه هنا كله وحو تجاي حافظ الصب أو اللي جهير جرينا يدلات كده كاران ساعة كهر أيو قطبة كتير دي أو لقوا مجا دري حب تلولك أو دت جنا عصت قرب جوك أبو دري سيان تاس ومرك بدن هاي أو أضيال دكان يسيسين كله أي كسر هرجي أو ساعة كهر شير جرايدو وربنت waxay ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbin doonaa oo wararkaena dabaan ku faahfaahi doonaa inala jooga fadlan muuqaalkan lyke saar ha ka tegin adigoon lyke saaran oo ha iska gudbin haddaad awoodid dadkana uu sii qaybi oo sheer geray nabadgeli